Soomaalida Soomaalida dunkoo dhan waxay indhaha ku hayeen safarkan madaxweynuhu ku tagay Saudiga waxana la dabcan dadku isweydiinayaan mowqifkii Soomaaliya ee xiisada khaliijka taagan inuu xiska bedelin iyo in kale marka maxaad nooga sheegi kartaa arintaas arintaas Cabdicasiis arin laga soo gudbay ay ahay waxa hadda laga wada hadlay waxa weeye waxa soo socda wixii la soo dhaafay maaha wax laga sheekaysanay marka sida labada dal ay isu kaashan karaan dhinacyada iska kaashan karaan dhinacyada Saudi uu gacan naga siin karo boqortooyadan oo dalkeenna hadda dal dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo siyaasad ahaanba marxalad adag isaga jira horumarka aan isla samayn karno oo gacan naga siin karo Saudi uga ayaan ka wada hadalnay taasna runtii aad iyo aad ayaan isugu fahamnay xiriirka labada dalna u sii xoogaystay marka waxba mowqifkii Soomaaliya dhexdhexaadnimada oo dhinaciina isbeddel ku yimid oo Saudiga la wadaagteen ma jiraad leedahay taas mowduuc luma ahi waa gartay wasiirro waxaa jiray dowladda Soomaaliya ka tirsanaa oo Saudiga booqday markii dowladda Soomaaliya go'aanka ay ku dhawaaqday dhexdhexaadnimada sida aan ka helay xogtana wasiiradaasi iyo waliba saraakiilka agdhowa waxay noo sheegeen Saudiga waqtigaas ay aad uga caroodeen go'aanka Soomaaliya ay ka qaadatay arinta khaliijka safarkiina nimanka madan madaxweynihii meesha tagay madaxdii Saudiga isla aragteen maxay idin la wadaageen ku saabsan mowqifka Soomaaliya ka qaadatay aragtidooda ku wajahan mowqifkaas Cabdisalaam Cabdicasiis shirarka waa fadhiyay madaxdana waa ka wada hadalnay qaar badan waa fadhiyay qaar kalena madaxweynaha galay oo iska wareysanay wasiirka arrimaha dibadda waqti badan baan isla qaadanay boqorka waa wada fadhinay ba intii ay madaxweynaha wada hadlayeen meesha mowduucu ma ahayn Soomaaliya mowqifkeedu muxuu yahay iyo maxay iska bedelaya iyo ma ahayn mowqifkeena Saudi horey u ogaayeen horaan uga wada hadalnay kulamadeenna hore ee Muqdisho ka dhacay bay ahayn kuwaasi marka mowduuca maanta laga wada hadlayo wuxuu ahaa sideen isu kaashanaa sideen la isugu soo dhawaadaa sidee looga sii wanaagsanaadaa xiriirkeena awalba xoogga lahaa marka wuxuu ujeestay inuu kaalmeeyo dowladda Soomaaliya gacan la siiyo waatay yuusuf waxaa jirta in madaxweynuhu markii la doortayba sacuudiga safarkii ugu horreeyay ku tagay ay dowladda sacuudigu ballanqaad lacageed samaysay laakiin sida wararkan ku helay ballanqaadkaasi waxaa soo dhexgalay mowqifkii soomaaliya ay qaadatay dhexdhexaadnimada oo ay sacuudigu ka cadhoodeen iminka ballanqaadkii hore loo ballanqaaday dowladda sacuudigu iminka diyaar ma u tahay inay ballanqaadkaasi iyo lacagihii ay booqday soomaaliya siiso cabdicasiis carab iyo wax lamid ah socdaalkan kuma saabsanayn sawirada ka garan kartaa haddaadan xataa xogtii dhegeysan statementyada meelaha ka soo baxay ayaad ka garan kartaa waxaad ka garan kari doontaa marka howlahan ka wada hadalna ay bilowdaan oo aan waqti fog ahayn marka waxa weeye sida aan kugu sheegay qaadataan jecelahay xiriirka labada dal ayaa laga wada hadlay dhinacyadaas kala duwan ayaa laga wada hadlay isfaham qurux badan ayuuna ku dhammaaday martiqaadkii iyo ra'yigana waxa lahaa boqortooyada Saudiga marka xiriirkeenu maaha wax maalin yar oo saabsan maaha waatay waxaad war-saxaafadeedkaad soo dirteen ku qorteen in madaxdu ay ka wada hadleen arrimaha mandiqada ka taagan mandiqadana dabcan waxaa jirta xiisad u dhaxaysa isbahaysiga Saudiga iyo Imaaraadku ay hoggaaminayaan iyo qadar oo dhinaca Soomaaliyana waan ognahay mowqifkiina sidaad sheegtay inaad weli ku adkaysanaysaan maxaad iska tiraahdeen xiisadaasi Saudiga iyo Imaaraadkii oo isku dhinaca iyo qadar oo dhinaca kala anagu xog iyo ayaan is weydaarsanayna maahane maxaad mowqifyo iyo mowqifyo cusub oo la qaadanayay lagama wada hadlaynin waana erigaas waa dhowr jeer uu soo celisay laakiin waxaan maleynayaa hadalkaygu uu cad yahay su-aashu waxay tahay maxaad ka wada hadashay waxaan ka wada hadalnay iskaashiga labada dal waxaan ka wada hadalnay horumarinta xiriirka labada dal waxaan ka wada hadalnay xoojinta labada dal xiriirkooda marka dhinacyadaas ayaa wada hadalkeennu ahaa kulligoodna runtii isfaham wanaagsan ku dhammaaday hadda waqtiga ayaanu sheegi doonaa isfahamkaas marka ficil loo bedelo waqti aan fogeyn.